السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن صاحب يال كسو دوادا ورئيس جار آه وعن ليا نندونو قدوميها دقمدا بلعد ان مدن قاسم علي نور دبعا وحنا كوري سندونا حالة قود دقمدا بلعد هدي آن لهيت لنكا أمنيقا عافماتكا وحبرشادا يهرمركا كلا دقمدو كتلاب ستاي ان قدومي كسو دو تيفي غرنقا سوماليات بل كورن حالة قود دقمدا بلعد. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه وتعالى كسكو وما تعليها بعض التيفي قرنك كسعوته صاحب هذا حبيبي صاحبك يا كري إما تنكيني لقد أتمدين ودي كان ما تعليهنا حالة قوز المقالة دا كورما حالة قوز المقالة دا وادقنتها هذا حالة الغجرة لنع والبو أدليل إلى هذا لنع أمنقة أدليل إلى هذا لنع حصو السارك أدليل إلى هذا لنع أرماء بلشادة حالة هذا قوز كدقينها أرتي رجال بلعد وضد إسكا مساكينة وكتير سشقضة وضد لنعا وحصو سارك بيارها إيو حولاليدة كتير سن وحي أباين قرين وحواي إن أيغا اللوكا العدالة فلو أمني قودن لإلالي إلا حد بغلقية بس ديتن أمني قود مغارد ودقيني هاي وحصو سارك إيو بلشدن أمني إيو أيغا وبغلقية بس غاشر إيساقا سيسول الشقيان een gudoomiye mararka qarkood waxa dhaca weeraro ay soo qaadaan kooxaha nabadiidka ah ee al shabaab een marka maxaad kaga hortagtaan weeraradaasi oo idin qorsheysan arintaas horta oo dhinaca ku saabsan marka nabadiidka ah ee ugus amba loo yaqaano al shabaab umadan caadeystay inay dhiggood cabaan way mar walba isku dayaan inay balcad maamulaan amba ay gacantooda ay gasho laakiin waxa hortaagan awood ilaahay subxaana wa tacaala kasukun waxa hortaagan ciidan ay leedahay dowladda dhexe militariga iyo ciidamada dowlad goboleedka shabeelle oo ka kooban boliis iyo daraawiish iyo bulshada reer balcad iskaashanaya way jiraan xilli ay soo qaadaan weeraro laakiin way ku fashilmaan ma u suura gelin hal mar inay gacantooda ay gasho ma u suura gelin inay hal mar ay wax ka fuliyaan howlgallo ay ka fuliyaan ma suura gelin hadda isbuuc hadda lasoo dhaafaya ama isbuuca dhexdiisa waxaa jira howlgallo qorshaysan ay ciidamada dowladda wada jira ay ka wada fuliyeen deegaanka basra waxay taas daliil u tahay ambay cadaynaysaa inay sii weyn qatay aboodii ay lahaayeen marka mar walba isku dayaan laakiin awoodda bulshada iyo maamulka isku xiran iyo ciidamada ah waqti walba hortaagan sidaa sheegtay dabcan magaalada waxaa ku dhaqan ciidamo kala duwan oo qeyb weyn ka qaata sugidda amniga magaalada marka ka maamul ahaan ma jirtaa dhiirigelin aada u sameysaan maadaama ay dhiiggood u horayaan yani shacabka ku dhaqan magaalada Balcad xaaladda lagu jiro horta waa xaalad amni marka lagu jiro waxa lagu qasbay in ciidamada garab la siiyo la garab istaago wax alaal waxay u baahan yihiin laga caawiyo annaga ka maamul ahaan waxyaabaha nasaaran ee mas-uuliyadda goonda naga saaran waxay tahay inaa ka warqabno xaaladooda guud ha naqato xogta baladka ha naqado waxyaabaha ay u baahdaan sida imkaaniyaadka maamulka u heli karo waxaa la garab istaagnaa maadaama xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad marshal oo amba degdeg ah oo dhinaca amniga marka loo fiiriyo waxaa ku tiirsanahay ciidanka xitaa anaa qoryahay inoo qaadanaa habeenka waxaa qod ka galnaa difaaca waxaa garab u istaagnaa aanaan niyadda u dhisnaa ciidamada inaan garabkooda nahay oo dhiiggooda nahay oo iyo wax alaal waxay u baahdanaa garab uuna maamul walba oo jira ama dhisan waa u muhiim inuu falgal la yeesho bulshada uu maamulo marka bal ka waran maamulkaaga iyo bulshada xiriirka ay la leeyihiin arinta horta wada shaqeynta naga dhexeyso bulshada iyo maamulka maamul siisa haduusan haysanin bulsho la shaqeysa haduusan haysanin ma shaqeyn karo xaaladda lagu jiro kuma sii jirto maxaa yeelay xaaladda lagu jiro waa xaalad dalka u baahan yahay xog cadowga meel walba uu joogay xaalad walba ku sugaya xog looga baahan yahay taas waxay daliil u tahay maamulka degmada ee anigu guddoomiyaha u ahay iyo tiimkaygaba inaan bulshada ka haysano xiriir aada u weyn oo dhinaca bulshada iyo maamulka ah xiriirkaas meelo badan u saameynaa wuxuu saameynaa wada shaqeynta dhinaca amniga wuxuu saameynaa wax soo saarka wuxuu saameynaa xitaa dhinaca arrimaha bulshada boqolkiiba 80 marka boqolkiiba 99 dhibic bulshada iyo maamulka wada shaqeyn fiican ka dhexeyso balcad dadkeeda waxay u badan yihiin dad beeraley ah saa sheegtay marka bal ka waran horumarka ganacsiga gaar ahaan dhanka beeraha waa maasanta xabiib wax soo saarka dhanka beeraha balcad waa beled xamar u jiro ama magaalada muqdisho u jiro caasimada dalka soomaaliyeed 38 kilomitr
جوهر او عاصمة دولة جوهر شبيه الله هي عاصمة فدرال كودو حمراء وحقوية هي الشنترال وحان وحصوصار كبيرها ولا يسادنا هاي ويجران او اباهان انك العاوية هي اذاكو شغل كالي اما الدولة ده انك عاوز ارنقاس وحصوصار كينا حدا وحوم مرا ميل ونكسن وحقاقب قادنا شرر بضان اي دولة ده عقبطي ونقول عسو مجر او اي عقبطي ايهارو ganacsi turkiga iyo beeraha turkiga iyo Soomaali lagu mideeyay waxa jirtay talyaaniga iyo Soomaali ee lagu mideeyay bal aad min baray ka ahad waa lagu marti qaaday hadays wax soo saarkada fiicnaalayn ma aaminsanahay in ma aaminsan inuu ugu casuumilaa sidaas awgeed wax soo saarka inuu wanaagsan yahay magaalada Balcad waxa ku taalo warshadii Soomaali Tekis ee dharka iyo suufka ee Soomaali lahayd waa warshada kaliya ee koonfurt Soomaali ka badbaaday oo caawa ku sugan tihiin إذا كان أرجع دونتان مع المشين ذي نوي شقيان وحامك حرق رأس الله لنا هاي أنت ورشدة اسمير جريجرت أما طلعنا هنغذانا أما بجرم هنغذانا أما الدولة ذي كلمة الجري لكن حد حارض اللي قصوا جاي هاي صومالي وحتى غير طلعنا غير عبارة غير الله فيري ما دام أتاه قدومي دق مذا إن مدي رجلسين إن دق مذا دتك أي طبعا اسمويين أسرية كسم إنسان أو أي دق مذا صو عمران دنك جناح السجا أي وحصو صار كان أي كشقيان haddii hawadna barnaamij dib u dejin ah oo ku saabsan oo isla qaateen maamulka iyo bulshada deegaanka ku saabsan xaafada kamid Balcad in loo sameeyo nashqad horla si loo casriyeeyo magaalada waxa kamid xawtaanka kale hadda oo ka socdaan in jidka dib loo saxo in gurihii dokumentaanta dokumentiya loo sameeyo si oo magaalada ugu gudubto magaalo u baxdo horumar waxay yaray waxaan u soo foole adoo Ilaahay yiraahdo wadadii isku xireysay xamar iyo jowhar oo la rabo bilaha soo socda in la bilaabo xamar iyo Balcad waana dareemi kartaa xamar iyo Balcad hadii la dhisay loo helo laami liisha daqiiqadaha gaadiidkii u socon karaan waxa ogaanay marka in magaalada naga doonto caasimada labaad ee dalka sidaas awgeed u diyaar garowney horumarka dhinaca dhismahaana dib u bilaawnay xaafada Niyuun waan soo kordhinay aad cusub haddana waa wadnaa shaqadii anagoo kaashanayno ganacsatada deegaanka iyo bulshada deegaanka en sidaan ognahay en Balcad waxa ku sugan barakacyaal badan marka maamulkaagu sida ula tacaala bamaasantahay arinta kali arinta ugu muhiimsan xaqiiqatan markii wax leega weydiiyo Balcad xaaladda lagu jiro laga bilaabo 2 December oo sanadkii tagay ilaa bishan waxa nuu soo barakacay qaxooti aad u farabadan oo gaarayo ilaa 15,000 ilaa 20,000 qoys qaxootigaas barakacyaal ahaan u soo barakeen waxa ay soo barakeen waxay ahayd waa deegaanadii ay deganayeen waxa soo barakeeyay fataadihii wiiga shabeel uu sameeyay waxa uu xageyso tuulooyinka Maqdis iyo Raqilu waxa uu soo qeyso Wargaab iyo tuulada Mareri inta u dhaxeyso waxa lagu qiyaaso 45 tuulo ilaa iyo sodon iyo sideed tuur tara oo aan loo qayn loo qiyaas dadku ku sugnaa intaas way soo barakeen waxay soo barakeen degmada Balcad waxa uu la tacaamulay marka anaga ka maamul ahaan iyo bulshadii waas wareysanay maadaama aanahay maamul midaysan anaga iyo bulshadeen waxaan soo baxday dadka inaan u sameeyna kaamam amba xirooyin inaan dajino anaga oo dhisno bixi anaga bixino mararka ciinka anaga bixino dharkii ku siixanay anaga bixino bustooyinka aan bixino agab kuma cuntan aasiin waa noo hirgashay waxa dajinay dad tirada ku dhow aw markii koobaad waxa dajinay dad 5,600 qoys dajinay maanta waxay maraysaa 8,000 qoys inay degan kaan ka hadal ku yiin in garab siyaan kaliya maamulka degmada waxaan u soo biiray hay'ado ay wax qarna ay wadan maacuuntii iyo dharkii iyo sasiiriyashii la rabay qarna ay keenay raashinka laakiin qaxootigaas waxa uu la tacaamulay barakacyaashaas sidii ku habooneed inay kasoo guureen gurigooda inay usoo guureen gurigooda sida muuqata gudoomiye magaalada Balcad hadda waxay sameynaysaa horumar dhinacyo badan leh waxaana jira jaaliyado Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Balcad oo ku dhaqan dalka dibadiisa mala tashataan oo mala xiriirtaan oo makala hadashaan inay ka shaqeeyaan horumarka degmada aad mas'uul ka tahay ee Balcad dadka reer Balcad ee jaaliyadaha dibadaha jira xaqiiqatan waxa aaminsanahay inay yihiin dad xadariin ah nidaamka dowliga aad u jecel maxay yeelay markii aan naga dhaano waxaan u baahanahay in wax bulshada loo qabto waa dadkii kaliya
يعني قرب استاجو وح صادرة وحاجة الاسبتال وين وكويا الدقمة بلعت أو استرك الجودة الدقمة هاي اسبتال كاس وحكو بحضي لغارة أنا كيارين لا بقولكم لغارة أنا كيارين هدي لك الرياضة سقاشر إلوركن أنا بقولكم يكون بحس آي أو إم قيبت الجودة إلستي أنت كلا يدير بجوري جيس يا أساس كي اسبتال قريبي سكنه واحد لسكلي وكوميونتي قبلعت أنا بهجو الجودها أبدي بده هجو هذا أو بناده هجاري ده هجرو قعدتي هذا التاجن أو بركة عش هذا التاجن نقارح أو بدن أي وحلو سي أما أو قبرني وحصاد اللي ده هجاري ده يكون ال دي بده ضركة ولين وحالنا هاي ده كين يديك كين قرب يستاهل إن واحد ما مولى سان ده عاد وتر بدن مركب ما دام أتاه قدومي إن دي مدة بل عاد بل كورن محد كقبتين لانك قرصورك يا عدالة أرنت قرصورك قصو جيسنا وأرنت كريه سومالي أبى أدون كل ورقة كرو هاي هذا عدالة جرين نبض نمجرته نول نمجرته عدالة قص عدالة أبى أديك قصور كده قدر بلعب ودسين هاي محكمة دنا ودسين تهاي وحنقوم هاد عليه هنا دول الجوارز كده شباب ووقت قربنا لجرب تهاجن در در جرين تلين على قصور وحبضنا كده قبرني حالا بضن هذا أنا أنت كوكو بكرين أبها أبنا هذا نول سدم سدمية سنة كلام غناء لا سوا يستي وضد كده دي بقى وسوع النجار حال ده قرصار كم كمل في عن النوم ريسا إن مدام أتاي إن نلير محاد كقبتين دنكا أرمها بالشدة سدا عافمات كا وحبر الشدة يسبرتجا وما زلت هراك يا حبيب صحوة نلير هذا حلق الجود جرورت وحلق نلير ضلك بقول كي بس ديت وح حكومة ضد نلير نلير نمد أنا سمعت وحيد هذا ما تجد أنتوا جيت كبدوا تلك كبدوا لكن مهما هذا مرك مرا الله في ريو ويكدوا أنتي وحياة ضلك هذا وحياة ضلك أوصل ريو ها هذا مدحوين هنا ما عبد الله فرماجو هذا الرجال هنا حس على خيره وضد اللي يرقى حقيقة وضد كي جيل كذا اللي يرد هذا كبحاي وحقول جدا بركة أنا كبلشان يرى بالعذان لنا عارمة بلشة وحقيقة من وحياة أقوم يمسن اللي يردي لنا وجهيني وقرن كبد عقت أي كل نيتهان يو هميان إيه لهاين وهر جلني إنك سو ينو دميه دا ماستر وحنا أنا قاعد سمي سمي وحنا وح على كاشنلي هي أدا إيو إم على كاشنلي قرن كمان تونو دسيا وح كلية كم قام روجي بس كم قام أنت كلو نو دميسترين لع سبورتيه بركة أقول بدينا عافماتك عافماتك وقت هذا كهادلي سبتالك وينا يدق مذا ما عليك دق مذا اللي يسمع عابا يعني ضدكي يحد جانا قحطي هاي صدق السنة دقي وحنفوض عطينا كك عنه لقى حد قالنا إيه مثلا مدحوينها مدحوينك وحجانك قدونك بارلبانك بارلبانك يحل أي وزير ذا أي قوة تجر إمام القرى الشباب هذا لحه ولقى حد قالنا حرسنا الجديد سنو كل سنة أنا قلنا كاشنين أبين نسينا هل هي أدي العقل قدر سنة فيس كل بعض وح قرب نسيسي هي أدي أيو إم وإذا قرب نغوصيسي إن النور دي سوقرالكي قيابه كميدة قرقارك دقدقة سيدة هويدة دلانك إذا قرب نغوصيسي لنعا وحبار الشادة بك أقدمنو إنتي هادا أجوغ دقودو حقيقة بصونتي واني أنقفاني كراء مانتا وغيران شان إطول إسقول إنا دقودو يخسيو كرديني إسقولات يقاركود إي ليهين ودي سين قاب عسري أقوم هاد عليهين إلهي سبحانه وتعالى كسكوه أدى زمزم سمسم فوديشن هي قاعدة تقر ملك أقوى مهم سن عم بقى سديه كرنا إسقال كريه الشباب لا ده أقوى أنا سنة وين وحنود استقدر جارت إذا أقوم هذا عليه هنا لكن وح مسنا هنا وحقيقة وانا وحنا ينود مين إن شاء الله قدومي يا أديجا ما ملك هذا إيو شعبك مجال هذا بلعت محارجة أو إذا موضوع أنا وحنوم موضوع إن أي بلعت وجود بيسهر مر إن هير الشباب وجود بيسهر مر إني سومالي وجود بيسهر مر بحياة لي حدي ما مول إسفان سنة ثلاث درك غبطان حي ما نايو إنه درك دبول اسمه بحياة لي إن وح نام مقدام وح أصابه وسوق ينكلية نجا ما قرنا كتير رب العذان بحياة إسقارة أباهنن واهلنا إسبرتيب أباهنن واهلنا عافماد أباهنن واهلنا حدا وح كليه نجا ما قام بحاي وح كليه نجا ما قام وضده وحرجيني نأيدنا بلها صوص لأن نوب الله بدنت شجدي إن يمستقبل كين وحوك حرين هاي سيدا وضع سوري سنت بلوشي دار هرب العاد وحيكو حرين تهر الجدود مامركو حيكو حريهين إني وضع دار رسل لك أناقو حنوم وقته كمامران مكاو هذا أناقو أقماش إيه مرايسو براسيسك وضع دار اسمه بلعاد يحمر أناقو أقماش أو مرايو وحنوم وقضه هرمر وحنوم وقضه باش إيه إني أمدان وقود بدونته نظام دولية
qof walbana ay u siman yihiin insha allah. Degmada Balcad ma jirtaa waxyaaba ay caan ku tahay oo ay ku faanto? Way jiraan masha allah. Balcad waxay caan ku tahay warshad Somali Texas oo Somali Texas oo samayn jirtay suufka dharka oo ah weliba looga heer Balcad ay ku faanaan xaqiiqdii, maxaa yeelay soddon dharka sana burburka dharka uu ku jiray waa warshadda keliya ee ka badbaaday koonfurta Soomaaliya. Maantana inta la kiciyo soo saari karto duntii haddii loo helo suuf, soo saari karto dharkii, funaanadaha, sansiiriyaasha, waxyaabaha hadda ay qaban karto, xitaa dulna waxyaabaha ay qaban karto ay kamid yihiin. Waxaa kale leedahay biyo xireen la dhisay siyaatinkii ayna dhistay dowladda Kuuriya oo aanan burburin, asna ay bulshada reer Balcad ku dadaaleen inay gacanta ku haystaan. Waxyaabaha aan ku faani karna ay kamid tahay buundooyin waaweyn ee leedahay dalxiisa loo yimaado, waxyaaba badanaa jira oo reer Balcad ay ku tahay taariikh lama ilaaban ah. Sanadkan cusub ee 2020 la galay in aan ballaarino howlihii ahayn, waxyaaba miiska noo saara waxaa kamid ah dhinaca waxbarashada inaan dhammaystirno, caafimaadka inaan dhammaystirno oo waqti dhow insha allah aan rajaynayno inaan cisbitaalka degmada Balcad qeybtiisa hooyada dhallaanka aan furi doono waqti dhow, qalabkiisa iyo wixiisa inoo diyaarsan yihiin. Dhinaca sportiga marka laga hadlo, jaaliyadda iyo annaga reer Balcad markaas wareysanay waxaana soo baxday hay-ad inaana sugin oo annaga aan roogi samaysano aanan dhigano isbartiimadii. Waxyaaba badan rajada noo muuqdo, waxyaabaha rajada noo muuqdo oo dadka reer Balcad ama Soomaali dhan rajada u naqon doontana waxaa kamid ah inaan haysano ballanqaad ah in warshadan dib loo kici doono loona yegleeli doono sanadka soo socda insha allah. Gudoomiye Qaasim, ugu dambeyn maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, gaar ahaan shacabka reer Balcad ee ku sugan gudaha magaalada iyo dibadda? Sidoo kale maxay tahay fariintaada ku wajahan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe? Horta fariinteyda ugu horreysa waxaa ujeedinaa bulshada reer Balcad. Balcad waa beled lagu yaqaano dad xadaariyiin oo dowladda jecel inay joogaan. Waxaan rabaa inaan baaqayga ugu faa'iideysto reer Balcad meel walba ay dunida ka joogaan, ha joogaan gudaha, ha joogaan dibadda, inay soo garab istaagaan walaalaha dhibaataysan ee barakacyaasha ah ee biyaha soo barakiciyeen, ee aanan wadanin agab, ee aanan wadanin raashin, aanan wadanin naftoodii kaliya la yimid, awar inay garab istaagaan. Midda labaad, waxaa ka codsanaa inay la shaqeeyaan maamulka, kuna shaqeeyaan in deegaankooda uu horumar u gudbo. Si bulsho iyo maamul hadday isgarab istaagaan, waxaa meeshaas ka dhalanaya horumar iyo nidaamka dowladnimada inay hor u socoto. Waxaan rabaa markaynaa Hirshabeelle madaxdeena ugu sarreyso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkaba ka codsano ayagana inay Balcad ka dhigtaan magaaladooda labaad. Maxaa yeelay Balcad waa beled u taagan inuu horumaro, soona dhaweeyo xarumaha dowladda. Waxaan rabnaa dhibaatada haddana haysato Hirshabeelle madaxdeena wax badan nagala qeyb qaateen, welina waxaan rabnaa inay wax badan nagala sii qeyb qaataan. Maxaa yeelay maamul dhinaci xamar ka xigo meel halbowla ku yaalana nagalama maarmo, anagana kama maarano bulsho ahaan iyo maamul ahaan. Xarna Hirshabeelle marka maadaama madaxdeena tahay, ee hooyadeena tahay, ee Hirshabeelle anagana akuntay, ee waalid noo tahay, inay gacan bidix nagu qaban, gacanta midig nagu qabato. Xarayna dowladda dhexe ugu baaqa iyagana Balcad iyo Xamar waa deegaan xuduud leh, waa deegaan ay u dhexeyso walxaa 2 kilomitr ama 5 kilomitr dhameyn marka layidhaa xuduudka laga hadlo. Xarna wasaaradaha iyo hay-adaha Xamar joogo inay dowladda dhexe ku amarto inay Balcad tagaan waxna ay u qabtaan, bulshada dhibaataysan ee Balcad joogto inay wax u qabtaan. Balcad amnigeeda waa meel la isku halleyn karo 80%, meelaha kale way ka amni badan tahay. Xarunaa marka dadka inaana laga dhageysanin oo la dhihin Balcad amni maaha. Balcad waa amni, maamula joogo, bulshadeedu yaa taabacsan, wixii loo qaban karo in loo qabto. Waxaa haynaa isgoolaad maamulo kale inta la geyn waayo annaga nolo keenaa ka faa'iideysana way jiraan. Xarunaa marka wixii aan ka faa'iideysan ku helnay waxaa ka wanaagsan inay dowladda dhex noo garato inaan nahay degmo Hirshabeellena ah, Xamarna ah, inay noo garato banaadirna ah. Maxaa yeelay dhaqaalaha ugu badan ee baxo ay ku bixiyaan degmooyin gobolka banaadir waa inaan waxna soo gaarsiiyaan. Maxaa yeelay xuduuda lana waa inay dowladda dhexena gobolka banaadir naas nooga deeyaan, Hirshabeelle inay naas nooga deeyaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka ahaa ee aan la yeelanay gudoomiyaha degmada Balcad mudane Qaasim Cali Nuur.
oo aan ku booqanay xafiiskiisa. Guddoomiyaha aad ayuu ugu mahadsan yahay maadaama uu naga aqbalay dabcan wareysi inaan la yeelano. Waxaan idiin balanqaadi doonaa inaan barnaamijyo iyo sheekooyin kale idinkaga soo gudbino degmada Balcad oo ka mid ah degmooyinka taariikhiga ah ee dalkeenna dabcan uu ku faano. Dhammaanteen aniga iyo guddoomiyaha iyo asxaabta kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad ugu mahadsantahay maadaama aan aqbashay inaan wareysi kula yeelano.